هذا هو سيء أول ميلان سوق التريوز أربش يتوه نمي سمتري لكن هذا نجا راسلين قرحة إيو قرحة أيو يستاقي دفاعين وحو موشي قاسينيما أو كوشبية أرقاق حسادة وحو بيني شاقشادي نبديد كشباب يا هايد إنا لاتشابين كرين داقرتو دا وحو قرحة قرحة رفركا دو توبني مدى أونك إيا باهيدا لقايب سري عيدان كحوق دلك سوماليات وحو قرب كسورتي قوريك وحو ندين عيسا كاقالي فورينتا يدو نبديدكو عكت ساري باب أوذي إيا وقتي قودي وانا ماضي بامي سري ويلحنو الدعس خلا والرساس تلك اللو يسو كنتي وعنا سيرو صورو انت سيدي توقي إنو يسو قريه سكرو توقا هبين كنتتك وصورو انتو أمبريرو ويماكرين يقولوا واتوقو عيدن كحوق دلك الصوماليات ووصو هورين نفتوضا إنا ديبتا إذن هايستا إذن كدر قادان عدوة هنتي آد إيا آد باي وحا أقاري لباتو آد وفربضان وداو عيد مشاله خبضان وان كاقب نواجفتا نمن واوين مسؤولاه ما عرفتي مقعيدوده هدا كور ان صحافه دي او غدبناي او ان اميره وي جيران فدي دنبا اينو ميل فدي انا ما جيرتو وعال ربا دمان انت يرتو فرحتك او كو هرتي ان عيدمو كو اولغلان دا وديال كسو دوادا موقال كنو انو كغه هادلي دونا وخ قبد كمددي غابنيد اي وحفيسكا جوغي تليها عيدن كدولكا اي خوغ دلك سومالييدا مدحوينها جمهوريه فدرالك سومالي محمد عبد الله فرماجو أي 12 أكتوبر سنة كلا بدو كوني سجالي 12 وما قابي تليها عيدا كرول كحوجة دلك سوماليات سريجوت عبد حميد محمد ديرر وجوهرين تليها عيدا كرول ك وكهل مناسبة دي وحلك كل وريجي أي هالكاسي كشري وحيا بها وكسو كرين دونو عيدا كحوجة دلك سوماليات هدي الأرك تري تدرس كيما مني أنا وتدرس كيما لكن تدو حسوسي عن دونا ومعنا كين دونا وعيدكم إيش هذا وشو كسي عم قاعد دونا نقولنا هدي الله هو دلنا ميلهان يحريهان كسو الله الله من منه markii uu xilka la wareegay taliyaha waxa uu bilaabay sidii loo sameyn lahaa xaruntii taliska ciidanka dhulka oo aan hore u jirin waxana uu ka dhigay dugsiga toobarka General Gordon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda 12kii November ayuu hawlo shaqo u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaasii uu kaga qayb galay xil wareejinta taliyaha qaybta lixdanaad General Muhammad Sheikh Abdullah waxa uu sidoo kale kormeeray xarumaha ciidan ee ku yaala magaaladaasi madam aan safarkay ugu horeeyaan ku yimid baydhabo sida aan hadda ugu yimaan iyadana ugu soo dhawaan doona insha Allah qofku waa inuu ka taga wax la taaban karo barina lagu soo xasuusto laakiin inuu ka tago wax markii uu taga la ilaa oranay kaxe balaayadu waa kan ilaayn dhaafiye sariye guuto Cabdi Xamiid Maxamed Diri mudayr markii uu xafiiska joogay ayaa waxa loo xil saaray dhameynta dagaal beeleed ka jiray deegaanka hoostaga magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka Mudug bishii December oo dhan ayaa uu ku hawlanaa dhameynta culad beeleedkaasi iyadoo ugu dambeyn uu ku guuleystay kala qaadida maleeshiyo beeleedkii dirirta u dhaxaysay iyo heshiisinta beelahaasi walaalaha ah ee dagaalku dhexmaray bishii January ayuu General Cabdi Xamiid iyo wafdi uu hoggaaminayay waxay gaareen magaalada Baardheere halkaas oo ay ka jirtay xisad u dhaxaysay maamulka degmadaasi dadaal dheer kadib waxa uu ku guuleystay dhameynta khilaafkaasi waxaana sidoo kale u kormeeray xarumaha ciidamada ee magaaladaasi ku yaala su'aal waxa kuma ase xeerada loo xagtay halkan ku nabad galan see maamulku halkan uga shaqeeya deegaanka uu noqdo deegaan horumar leh wixii ka soo baxayna dib loogu celiya iskoolaha loo baahan yahay madrasooyin in lagu dhisa loo baahan yahay ana waxaan rabnaa magaaladaasi inay noqoto magaalo aan isqabqabsi dambe dib ugu soo laaban nidaamkeeduna hal meel ka yimaado iyadoo muddadii yarayd ee uu xafiiska joogay uu la yimid wax qabad la taaban karo iyo dadaalo dheeraad ah oo ku dadargelinayo hawlgallada dalka looga saarayo argagixisada iyo nabadaynta khilaafyada maamulka iyo midda beelaha 18kii Febraayo ayuu taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdi Xamiid Maxamed Dir waxa uu magaalada Addis Ababa uga qayb galay shirka ciidamada dhulka ee qaaradda Afrika iyo ciidamada Africom ee waddanka Mareykanka arrintan ayaa qayb ka ah dadaal uu taliyaha ciidanka dhulka ugu jiro sidii uu horumarin lahaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sirriye guuto Cabdi Xamiid Maxamed Dir taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 23kii Maarso kormeeray difaacyada ciidanka xoogga dalka
sbbcaano leh bariri awdheegle ceelsiniini nambar konton isagoo halkaasi kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada ku sugnaa furimaha dagaalka waxaana uu sheegay in lasoo qabqabto kooxaha gobolkoodu dhacay nabadiidka al-shabaab 12-kii maarso isla sannadkan ayaa duulaan uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal cabdixamiid maxamed dire waxa uu kula wareegay deegaanka janaale ee gobolka shabeelaha hoose oo muddo ku jirtay gacanta nabadiidka al-shabaab deegaankan ayaa nabadiidka u ahaa goob ay ka helaan dhaqaale islamarkaana ay ka soo abaabulaan weerarada ay ku dhibaataynayaan dadka aan waxba galabsan ee shacabka ah kadib markii lala wareegay deegaanka ayuu taliyuhu goob fagaaraha kala hadlay dadka deegaanka isagoo u sheegay inay istaajiyaan lana shaqeeyaan ciidanka lagana kor qaaday gacantii cadowga dhinaca kale taliyaha iyo ciidanka uu hoggaaminaya ayaa shacabkii ku dhaqnaa deegaanka janaale oo in badan ay nabadiidku dhibaato ku hayeen u qaybiyeen raashinkii ayagu sahay ahaan u siteen maadaama bulshada ku dhaqan deegaankana ay dhibaato kala kulmeen kooxaha nabadiidka waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan inaad maamulka la shaqaysaan inaad ciidanka la shaqaysaan waa ismaqlaynaa soomaa inaad la shaqaysaan maamulka la shaqaysaan ciidamada la shaqaysaan soo dhowaysaan midka tuugga oo idinku dhex dhuumanaya waa taqaanaan inaad ciidanka farta ugu fiiqdaan howlgalkan uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sabab u noqday soo qabashada horjoogayaal iyo maleeshiyaha ka tirsan nabadiidka al-shabaab halka qaar kalena lagu dilay intii uu socday howlgalkan muddo kadib taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil u hoggaaminayay ayaa kormeeray xaaladda deegaanka janaale oo dhowaan un laga xoreeyay kooxaha nabadiidka al-shabaab kooxaha nabadiidka al-shabaab ayaa intii aan laga xorayn deegaanka janaale waxay biyo badan ku fureen waddada xidhiidhisa deegaanka janaale buufow iyo magaalada marke ee xarunta gobolka shabeelaha hoose taas oo kala jartay isku socodka bulshada ee deegaanka balse taas waxaa ka biyadiiday islamarkaana u istaagay sidii dib loogu furi lahaa waddadaasi ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal cabdixamiid maxamed dirin shaqadan oo ahayd mid adag ayaa intii ay socotay waxaa habeen iyo maalin dul fadhiyey taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil u hoggaaminayay deegaanka janaale ayaa ah deegaan caan ku ah beeraha dhinaca kale taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan deegaankani waxa ugu bushaareeyay in dib loo furayo waddadan oo halbowlo u ah isku socodka bulshada waxaana uu xusay in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay gacanna ku difaacayaan dalka gacanta kalena ay ku qabanayaan howlaha bini'aadanimada jeneraal cabdixamiid maxamed dirir intii uu ku sugnaa deegaankan ayaa waxa uu socodlaba ku maray tuulooyin hoostaga deegaanka janaale oo kale ah gaarilow daariyow farangi falkooni iyo waddada xidhiisa deegaanka janaale buufow bacaad shalambood iyo degmada marke ee xarunta gobolka shabeelaha hoose jeneraal cabdixamiid maxamed dirir ayaa ah taliyihii ugu horreeyey ee socodlaba ku mara deegaankan oo dhowaan un laga xoreeyey kooxaha nabadiidka al-shabaab hadda magaaladaynu kormeer ku soo maraynay meelo badan baynu maraynay markii hore sida ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya amnigeeduna waa 100%. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan shabeellada hoose ay noqon doonto meel ammaana oo loo soo dalxiistago haddii allah awoodalayno cadow dambena uusan ku dhumaalaysan doonin haddii allah awoodalayno maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ayaa 22-kii Diseembar sannadkii 2019 magaalada gaalkacyo kula beegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kolonyo uu hoggaaminayey taliyaha ciidanka dhulka inkastoo taliyuhu ka badbaaday dhagartaasi haddana waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid a istaafkiisa iyo dadkii shacabka ah ee kaag dhowaa halkaas gaarigaan saarnayn buu ku dhacay kadibna wuu qarxay waa gartay annaga marka waxbay lahay nama gaarsiin adigu 6 wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah iyagiina hadda waa rooyihiin wax saasama qabaan waxaasi waa booskacanaa tiira weeye waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaanku la yimaadaanna annaga dad u jexjaxaya ama u naxaya ma nihin waxna haddeer nama ay gaarin waxa ay sheeganayaanna dad tuuga ee dhuumaalaysanayo hadda dadkaas shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe annaga haddeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhibeen haba yihahdo ma jirto kooxaha gobolkoodu dhacay ee raxnaawayaasha nabadiidka naflacaadhiga maleeshiyaadka al-shabaab ayaa waxaa ku dhacay argagaxtan iyo markii loo magacaabay jeneraal cabdixamiid maxamed dirir taliyaha ciidanka dhulka